sida culimadu sheegtay intaas haddana isdaba dhigay oo aan faan ahayn wax jiraayo in kaloo aan arag soo qabo waayey markuu qofku ku nisboobo waxa weye waxaa loo niyeysanaya inuu ahaa qof ahluqeyl caruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo ehelkii iyo maamulkii iyo dadkii uu indhaha ahaana ilaahay mid khayr leh ha ugu bedelo ayaguna ha noqdaan kuwa ilaahay nasiibkooda ugu soo dhigo. Dadkii uu ka tegey marka laga soo tago caruurtii iyo xaasaskii deegaankii uu ka tegey deegaankaas dhowrki tobankii sane u dambeeyey dhowrnin oo muhiim ah ka tegey oo uu ka mid ahaa cabdullaahi digsi isagoo ciil qaba ayuu dhintay. Markuu dhintay si fiican baa loo xusay, laakiin markuu shaqaynayay si fiican looga shaqeeyay. Sultaanka ugu duubninka sareeyey, ugu maamuuska sareeyey ee deegaanka galbeed inta la xasuusan yahay laga maamuuso ayaa isaguna soo maray oo geeriyooday isagoo ciil qaba sidu rabena looga shaqeeyo. Cabdullaahi Jaamac Noore waa hubaa isagoo ciil qaba inuu dhintay sidu rabena aan loola shaqeeyo. Intaba si wanaagsan oo qurux badan oo ka sarreysa sida dadka la yimid markay dhintaan loo xuso oo tan u dambeyso ayaa qaraabo u xusay. Waxaa leeyahay marka intuu qofku nool yahay ha lala shaqeeyo xuska iyo quruxda badan ee markuu tegan yahay, intuu nool yahay hala deemiyo oo ha lagula shaqeeyo mar hadduu dhinto xafladaha iyo qarashka inay gaarayaan ninka ilaahay wa. Marka wixii hadda ka dambeeya hoolka iyo geeli la qalay iyo baroorta, inta qofku nool yahay waxtarka yahay ha lala garab istaago ha la dhimiyo oo ha lagula shaqeeyo. Intaas aan dalkana wax taaysa ayagana wax taaysa dadka khiyaarta ama ehelka ama deegaanka goobtiina waqtigiina waan kaga mahadcelinayna anu ku hadlaya magaca dowladda galbeed. Waxaan ka tegay mas-uuliyiinta joogta, waxaa jooga wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mukhtaar, waxaa jooga saraakiisha amniga qeybahooda kala duwan, waxaa jooga boqorro saacaddiin oo ugaasiyo maxaan ku dhahdaa labadoono iyo sabadoono. Dhammaantii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaduna waan kaga mahadcelinayaa anoo marna galbeed ku hadlaya, marna qaraabada ku hadlaya, wabillaahi tawfiiq.